Stars Production. isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka sare xuseen axmed cawad ayaa soo xiray koobmadooyinkii u dambeeyeyba ka socday garoonka weyn ee ibraahim macalin xisse stadium ee ku yaala gudaha magaalada caynaba tartan ciyaareedkana way ka qayb qaadanayeen kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada caynaba ayaa waxaa ugu dambeyntii finaalka isugu soo haray kooxaha ku kala ciyaara magaca shirkadda somtel iyo kooxda ku ciyaarta magaca ilays waxaana halkaas si guushu ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda somtel munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobkan kooxda ku guulaysatay ayaa waxaa halkaasi dhallinyarada kala hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xuseen axmed cawad iyo qaar ka mid a dhallinyarada intuu koobkaasi socday ka qayb qaadanayay cabdirasaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star magaalada caynaba